A young Australian tourist, Lucas Fowler, and his American girlfriend, China Deese, were murdered. Days later, a Canadian university professor was also killed. China Noble Deese iyo saaxiibkeeda Lucas Robertson ayaa intii la dilay meed koodana lagu riday meel god ah. Haddana meel aan sidaas ugu sii fogeyn, godkii uu ku jiray meedkooda waxaa laga helay meedkanin professor ah oo jaamacadda British Columbia ka dhigi jiray culumta dhirta oo lagu magacaabo Professor Leonard Dick. Booliiska ayaa ogaadeen in saddexdan qof ay jirkooda ku yaaleen rasaasta qoriga AK-47, lagana yaabo inuu hal qof wada dilay. Waxaa sidoo kale xusid mudan daawada in laba maalin ka hor intii ay dhicin dilalkan ay shaaciyeen booliiska in la waayay meel ay cirib iyo jaan dhigeen laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Cam McLeod iyo Prayer Shamliski. Dhalinyaradan ayaa gaarigooda laga helay meel duur ah asagoo gubtay, sidoo kalena u agyaallo meydka Professor Lina Dick. Booliiska ayaa sheegeen in laga yaabo inuu xiriir ka dhexeeyo maqnaanshaha labadan dhalinyaro iyo dilkii loo geystay lamaanayaasha iyo professorka. Haddaba ma laga yaabaa inuu xiriir ka dhexeeyo maqnaanshaha labadan dhalinyaro iyo dilalkii loo geystay lamaanayaasha iyo professorka? Su'aashan iyo su'aalo kaloo badan oo ku gadaaman kiiskan ayaan jawaabo ugu raadin doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Cam McLeod iyo Prayer Shamliski ayaa ahaayeen laba wiil oo saaxiibo dhow ah, da'doodana ay kala ahayd 19 sano jir iyo 18 sano jir, waxayna ku noolaayeen Port Alberni, gobolka British Columbia ee dalka Canada. 12 July sannadii 2019, wax yar kadib markii ay kasoo baxeen meel supermarket ah oo ay ka wada shaqaynayeen, waxay go'aansadeen inay safarkoodii ay ku tegi lahaayeen Yukon ay sii ambaqaadaan. Waxayna safarkooda ku wargeliyeen faamilkooda iyo asxaabtooda. Markay dhowr saacadood maqnaayeen, waxaa soo baxay warar sheegayo in labadan wiil gaarigii ay wateen lagu arkay asagoo ku gubanayo meel u dhow wadda lagu magacaabo Highway 37. Booliiska ayaa ku dhawaaqeen inay maqan yihiin, waxaana gobolka oo dhan ka bilaabatay baadi goobkooda. Laakiin sheekada may noqonin sida qof walba uu umalaynaye. Waxaa la helay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon iyagoo Cam McLeod iyo Prayer Shamliski oo qoriga AK-47 ka iibsanayo dukaan lagu iibiyo hubka. Inkastoo ay sharci tahay inuu qof iibsado hub, haddana waxaa shakiga ku abuuray dambi baarayaasha iyo booliiska ayaa ah in meydadka laga helay gaarigooda agtiisa, iyagana la waayay meel ay aadeen. Midda kale oo ku sii cadaynaysa labadan wiil inay ka dambeeyeen dilalka professorka iyo lamaanayaasha ayaa ah in sidoo kale kaamirada qarsoon ay qabatay iyagoo wata gaari uu lahaa Professor Leonard Dick. Booliiska ayaa baaritaan dheer kadib ogaadeen in Cam McLeod iyo Prayer Shamliski ay yihiin kuwii dilay professorka iyo lamaanayaasha. The RCMP are now considering Cam McLeod and Briar Shmigelski as suspects in the Deese Lake suspicious death and the double homicide of Lucas Fowler and China Deese. Lamaanayaashan ayaa ahaayeen kuwa rabay inay dalxiis ku maraan adduunka oo dhan, waxayna markaas joogeen dalka Canada muddo isbuuc ka hor inta aan la dilin. Warbaahinta dalka Canada ayaa sidoo kale sheegtay in inta ay imaanin dalka Canada ay ku sugnaayeen waddanka Croatia. Labadan lamaane ayaa qorshahoodu ahaa inay ku soo dalxiisaan dhammaan inta gobol uu ka kooban yahay waddanka Canada iyagoo isticmaalayo gaariga hadda aad ka arkayso shaashadda. Sidoo kale sawirka aad u jeedo waa sawirkii u dambeeyey ee iska qaadeen kahor inta ay bilaabin safarkoodii ku aadanaa gobollada dalka Canada. Charles Roy, oo isagana sidoo kale ahaa dalxiise, ayaa sheegay inuu waddada ku soo maray labadan lamaane. Markii hore wuxuu u malaynayay inuu ka cilladoobay gaariga, balse waxay u sheegeen in wax cillad ah uu qabin gaarigooda, ayna keliya meesha u joogaan inay sawiraan ay ka qaataan shimbiro markaas agtooda ka dhowaa. Balse markii uu waddada ku soo laabtay, wuxuu ka warhelay meesha oo ay ku gadaaman yihiin booliis, sidoo kalena meydadka labadan lamaane lagu dhex riday meel god ah. Waxaa sidoo kale la arkay iyadoo ay jajabsan tahay dariishada dambe ee gaarigooda. 24 July, maxkamadda ayaa soo saartay waarantigii ama warqaddii lagu soo xiri lahaa labadan wiil, waxaana booliiska amar buuxa lagu siiyey inay xabsiga soo dhigaan. Isla markiiba booliiska iyo laamihii ku shaqada lahaa ayaa bilaabeen ugaarsi dalka oo dhan ah, iyagoo ka ugaarsanayo meel walba oo isdhihi karaan waad ka heli kartaan. Midda booliiska ku adkaysay inay si fudud gacanta ugu soo dhigaan ayaa ah in waddanka Canada uu yahay waddan dhul ahaan aad u weyn marka lala barbardhigo dadka ku nool. Booliiska ayaa sidoo kale soo saareen digniino ay shacabka kaga digayaan inay u dhowaanin meel walba ay ku arkaan labadan wiil, ayna wax gabaad ah siinin waa haddii ay ka dalbadaan.
Brian Shimilski aabihiisa ayaa rumaysan waayay dhacdadan uu sameeyay wiilkiisa wuxuuna wiilkiisa ku tilmaamay inuu ahaa wiil iska maskiin ah oo aan hadda garanaynin waxa ku kalifay inuu sameeyo sidan very introverted and he was very heavy into video games when he came to work for me for the summer I didn't pay him I just had a very expensive custom made computer for him Kenneth Albertson ayaa sheegay in gaarigan gubta ee booliska ka heleen uu egyahay gaari la rabay in lagu dhufto asaga kadib markii uu gaarigiisa ku baakimay meel wada agteeda ah si uu u nasto kadib markii uu soo socday in ka badan 15 saacadood balse nasiib wanaag Kenneth ayaa ka cararay koor inta ay ku dhufanin gaariga wuxuuna intaas si raaciyay inuu isku dayay inuu arko wajigooda balse ay wajiga kaga xirteen maro When they got closer to me, they slowed down slower than walking speed. And then the passenger door on the truck opened. Someone stepped out holding a long gun. And that got my attention. He closed the door and the truck drove off. Inkastoo marar badan la soo tabiyay in lagu dhaxarkay magaalada, haddana booliska may u suurtagelin inay gacan ku soo dhigan. Billy Paddy iyo xaaskiisa Tamara oo ku noolayeen Fox Lake ayaa arkeen dab aad u weyn oo ka kacay keen markaas u dhaweyd gurigooda. Markii ay tageen goobtii uu ka socday dabka waxay arkeen gaari aad u gubanayo gudihiisana ay ku jiraan hub aan wali la isticmaalin labadii lamaane ayaa isla markiiba ku wargeliyeen booliska markii ay imaadeen booliska waxaa soo baxday in gaarigan gubanayo uu yahay gaarigii uu lahaa professor Leonard Dick gaarigan ayaa waxaa xog uga qaateen Cam McLeod iyo Priya Shimilski kahor inta ay dilin professorka booliska ayaa soo gaareen goobta ayagoo wata iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn doomo iyo helikopter si ay u indhi-indheeyaan agagaarka harada iyo keynta si ay u arkaan wax calaamad ah oo ay ku soo qaban karaan labadan gacan ku dhiigle kooxdii raadinta ayaa bilaabeen inay iskala qaybiyaan kooxda koowaad ayaa loo diray inay gudaha u galaan keynta halka kooxdii labaad lagu amray inay raacaan doomaha si ay uga sii gudbaan qaybta kale ee harada sababtoo ah dadkii deganaa deegaankaas ayaa booliska u sheegeen kadib markii la tusay sawiraantooda inay arkeen iyagoo doonta u sii raacayo qaybta kale ee harada dadka degan deegaanka Fox Lake ayaa ah dad aan sida u sii dhexgelin bulshooyinka kale ee dalka Canada waana sababta keentay inay ka warheyn waayaan baadi goobka xoogan ee ka socda dalka oo dhan waxaana intaas u sii dheer in deegaankan dhowr sano ka hor un laga hirgeliyey isticmaalka korontada taasina laga yaabo inay tahay sababta ay u doorteen gacan ku dhiigliyaashan inay meeshan soo micin bidaan Billy Paddy ayaa deegaankan ku noolaa muddo aad u fog wuxuuna si fiican u kala garanayaa meel walba oo ka mid ah deegaankan taasina waxay sababtay in booliska ay ka dalbadaan inuu ka caawiyo baadi goobka markii ay saacado wadeen baaritaanka booliska ayaa u suurta gashay inay helaan doon halawday oo ag yeesha meel sida ugu sii fogeyn harada markii dambe waxaa soo baxday in doontan ay wateen gacan ku dhiigliyaashii ayna ka cilladowday iyagoo ku sugan bartamaha harada booliska ayaa markan ogaadeen inay ka fogeen agagaarkooda waxaana dhammaan kooxdii ku jirtay baadi goobka la isugu keenay hal meel waxaana afarta gees la dhigay ciidamo si looga hortago inay sii fogaadaan Billy Paddy ayaa markan arkay shimbirka tukaha oo dulhaabayo meel aan sida ugu sii fogeyn halkii ay joogeen wuxuuna booliska kula taliyay inay meeshan soo fiiriyaan tukaha ayaa la rumaysan yahay inuu dulheebaabo meydadka waxayna booliska arkeen meydadka Cam McLeod iyo Priya Shimilski kuwaasoo mar hore dhintay baaritaano dheer kadib waxaa soo baxday in markii ay doonta kaga hallowday harada dhexdeeda ay garowsadeen inay jirin fursad ay ku baxsan karaan sidaa daraaddeedna ay istoogteen iyaga dadkii aqoonta u lahaa wiilashan ayaa ilaa hadda garanin sababta ka dambeysay inay fal noocan oo kale ah ku kacaan dhanka kale booliiska ayaa iyagana sameeyeen baaritaan dheeraad ah waxaana u suurtageli weysay inay ogaadaan sababta ka dambeysay in fal noocan oo kale ah ay ku kacaan dhalinyaradan haddaba haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka daawade maxay kula tahay adiga inay ka dambayso inay dhalinyaradan ku kacaan fal dambiyeed noocan oo kale ah fikirkaada waa inuu muhiim waxaana noogu reebi kartaa dhinaca commentiga mahadsanid